مناسبة بلارن لوغو تلا غلاي خطين كا أمر لما يسترك تفسير كا قران كريم كا مسجد المدينة إما غالد هرقيسة أيا لغو قبطي مساجد كاسي حفلة داسي وحاكا صوقايب غلاي وسير كا دينتا يوقفت جمهورية الصومالي لان شيخ عبد الرساق حسين الباني وسير كا وسالة دا هرومارينتا خيرات كا بيها مدان علي محمد حسن علي مريحان كوهيجين كا الدقمة هرقيسة علماء الدين غان عصطو صلاة الدين مسؤوليين إيو dadweyna tira badan ugu horeen halkaas waxa ka hadlay shuyuuxti iyo kala duwanaa ee xadiista iyo tafsiirkaasi inta socday casharada halkaas ku bixinayay hadda ilaahay subhanahu wa ta'ala dabadeed waxaan u mahadnaqayaa masuuliyiinta qaranka way nagala joogan wasiiradii maayir ku xigeenka caasimada xildhibaanada golaha deegaanka ku nagala joogo xildhibaan jamaal mashayikhdeeni way nagala joogo walaalkayga aan aad iyo aad ka u jeclahay sheekh abdullahi xasan xaashi al barbaraawi xafidahullah isagoo hawl weyn leh yidhi ka maqnaan maayo meel kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala khatmigiisa lagaga hadlayo jazaakallahu khayr wabaaraka allahu fiih waxaan soo dhoweynayaa salaadiinta iyo marti sharafta kale ardayda iyo dhammaan walaalaha iyaga na sharfay ee nagala soo qayb galay khatimaada aynu markaa khatimayno kitaabkii ilaahay subxaanahu wa tacaala tafsiirkiisi oo sidaa uu walaalkay maxamuud sheegay muddo dheer aynu masjidkan ka soo wadnay iyadoo duruus kaloo socotaana ay jirto oo laga wado masaajidka waa masaajid camiran oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka qayb qaata faafinteeda intii dadka jooga awooddoodu ay tahay waxaan u ducaynayaa una mahadnaqayaa masaajidka xaajiga dhisay xaaji muuse oo nala jooga caawama ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku simay inuu ka soo qayb galo masjidkii uu dhisay oo khayrka intaa leegi ku camiran yahay ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku abaal mariyo inuu uga dhiso sida uu gurigiisa uga dhisay adduunyada ilaahay inuu guri jannada uga dhiso subxaanahu wa tacaala adduuniya aakhiraba ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhowro ayaan ilaahay uga baryayaa dhammaantiin aad iyo aad iyo aad bay caawa farxad weyn runtii noogu tahay intaasoo walaalaha iyo ahlu khayra oo masaajidka nala soo camirtay baaraka allahu fiikum u ducaynayaa sheekha darsiga tafsiirka caawa khatimaadiisa aynu joogno khatimay sheekh cabdiraxmaan maxamed cali sheekh cabdiraxmaan dheere waa camal aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan oo qofka muslimka qabtaa wax weyn u qabtay ummadda islaamka waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay u aqbalo kitaabkiisa uu macneeyey addoomihiisii ummaddiisa rabbina subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro isaga iyo waalidiintiisana rabbi inuu dembi dhaafo binayiina allaha barakeeyo caalimkiina barayna allaha barakeeyo waxaan u ducaynaynaa hormada af soomaaliga ood garanaysaane hormada jannada firdowse lagu hore allah siyaasiga iyo culimmadii wax bartay isaga iyo isagaba iyo sheekhii masaajidka dhisay iyo dhammaantiinba ilaahay nagama gaabiyo qur-aankani saddex iyo toban wuxuu socday sanad iyo saddex bilood iyo maalmo riyaadkuna sanad waxala buu socday sanad buu socday wax alxamdulilah waana markii u horreysay kitaab lagu bannayo sheekh cabdiraxmaan maxamed cali iyo xaaji muuse xirsi abukr oo labaduba ah labadaa suurageliyey inuu halkan isugu nimaado markan kala qaado xaaji muuse masaajidkan isagaa dhisay wax kaloo u raaca farxadda intaa leega inuu ku tukano ciidda xaafadda intaa leegaad arkaysa ay isugu timaado marka waxaan leeyahay ilaahaa ku barakeeyo miisaanka xasanaadkana ilaahaa ku weyn ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday qof marku wanaag sameeyo inuu isagu abaalgudiyo innagu wax keliyaynu samaynanaa waxa weeye inaynu si dad kale dee ugu daydoon aynu uga hadalne ballanqaad rasmiga xagga ilaahay ka haysta sheekh cabdiraxmaan tirada sannadahan aqaanay waa 29 ayay ahayd goortii ugu horreysay aan bartay waxay ahayd sannadii 93 anigu wax yar baan ahaa laakiin sheekhu mucallim buu ahaa oo waan ka dee waxaan ahaa qolada masaajidka uu ka celceliyo
لكن شيخ هو شيخ وينه ولبا حافظه قار كم إذا مدحنا قميت كجمهورية الصومالي لأنه يقول حفلة داسي كسوق قريب كلي أي هذا لكم أبن هل كاسي كشيدي حرية دينية وبحدا بينو هاي صنع إن إنه تاكو حمد النقنا أو إنه أغنو أو إنه إلى عشانو أي لو بعين ولبا دليل هذا وحكم براروشينيا الرموس إذا هرما وحياب بدن بين صور دحجلية يعني تد الحدا مسن تد عن دين تبع مسنين إله بنا مسنين يعني وحوي انحراف ربضاً عقيدة ده يمرك واحد وحوي منها كي توصنا وير بالغو هيا مرك إن البرار وجدا يلاتان ووحوي يدخل السد يا رجيسان وحياء برتان سدا أوجد بالله هيدن أيال الربا وأيضا خير كخشلين وحضرك إنسان تفسير كيف دمي حضروا حكاح شاريا إنتو استعجوا إنه كلمة ده كوشها ما هذا ودن إلى هاي باله إنه نمعيي حفلتاً قيمها بضاً إيه لغو ختم أيوه لفتاً ومعناً كتاب كي إلهي قول كي إلهي إيه مددهي إلا شيئي سوى السعودي إلهي إنه وافجيين إنه عاوالك كسو ختنه إلهي سوام هذا ودن إسكاله حاجي مصحر سي أبكر أو مصدر الرؤية قانوي صقو مساجس كاسي بيستي أي اسن كلمة دو كوبان هل كاسي كيري وحكيانك دوغا عاصمة دهر قيسة وصيرك وصارة ده هرومارين تخيرات كبيها وصيرك الدين ته إيا وقافتة جمهوريد السومايلان أي ييقونا مناسبة داسيكا هادلي إنا نسكو كالمينو وحكستو واناكسان أو خير وكوچيرو وحكستو حماني كوچيرتنا قرآن كوي نقربية ورتو مهيمد وحويان إنا نو آيات كقرآن كاه يو كتاب كإلهي كو عمل فلكيسة دمانتين شيخ يشريف با أين كود دالنو من آدم بين النهي شيخ يشرف وقفيا وحنو كتشرنا بشي شبعان وحنو إلهي كبرينا دم بالداف وحنو وصو سعطة بشي رمضان رمضان هذا يصو سعطنا وحويا نقف والباين يساسي ظاهريو حايا يلي إني نقاري دون ألاوك مركاوة مناسبة هذه أدو قيمة بضان ورنتي مهيمة هو ميل خيري هو meel hal yimaad meel ugu sharafteeyo khayrka badana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ugu horeyn horta waxa ayna dhe farxad labaad dadka meesha soo fadhiye marka dhowr qof laga reebo waa dhalinyaro aad u yar yar oo jiyaal yar oo daa qurux badan oo nuuraya taab kale geliyo dhalinyarada noocaas oo kala ahina waqti dheer insha Allah ay dadka anfacayaan waana calaamad wanaagsan shiilalka yaryar asaas kale oo soo kacay inay quraanka bartaan oo tafsiirkiisa bartaan oo duruusta diiniga ay bartaan ka quraanka loo dhaba galo xuluum hor leba ka ayaa laga soo dhuraya oo laga keenaya ilaahay nimbu ka tusaya aayad qura xukun iyo laba xukun midna wuxuu ka tusaya 10 xukun ayuu kala baxaya hal aayad qaar kood laba aayad bay isu geeynaan xukunka ay doonayaan baa culimadu uga soo baxaya sida Cabdullaah ibn Abbas ma uu yiri aan ayad imaratay aan maratay wal waalidaatu yurdicina awlaadahun hawlayn kaamilayn iyo ayad kale wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra labada ayad markuu isu geeyay wuxuu kala soo baxay in qofka dumari 6 bilood ay ku umuli karto markay ilmaha xambaarto 6 bilood inuu noqon karo ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin lagu doonsiiyay ardaydii ka aflaxday isla markaana tafsiirka quraanka kariimka ah ee masjidkaasi dhameysatay kuwaas oo sanad iyo 6 bilood halkaasii ku qaadanayay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Sahan TV Hargeysa